ciidanka ilaalada cashuuraha ee Soomaaliland oo kaashanaya wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland oo wada ololaha cashuur ururinta ayaa ku baaqay in baabuurta loo isticmaalo ololaha iyo barnaamijka doorashooyinka ee Soomaaliland ee ay isticmaalaan xisbiyada iyo ururada qaranka ee Soomaaliland in ay noqdaan kuwa cashuuran isla markaana ay u dhameystiray yihiin sharciyada looga baahan yahay ee sida cashuurta liisamada iyo sidoo kale wadamarista waxay sheegeen in loo baahan yahay in gaadiidkaas loo dhameystiro sharciyada looga baahan yahay waxay bulshada sidoo kale ay ugu baaqeen in ay cashuurta soo bixiyaan iyagoo arrimahaasi ka hadlay waxay yiraahdeen waxaan saaka halkan kelmad uga dirayaa dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee gaadiid leeyda leh gaar ahaan waxaan kelmadaydu qosaysaa xisbiyada ururada dhammaantu waxaan leeyahay gaadiidka maadaama ulule ku jirtaan oo taageerayaashiina hadba cududooda iyo meel isugu keenaysaan gaadiidka soo qaadaya ee goobaha keenaya ama isticmaalaysaan ama u karaynaysaan waa inay noqdaan gaadiid cashuuran oo sharcigu dhammaan u dhan yahay hadhow ha ku cabanina taageerayaashadii baa la xalibay gaadiidkii baa laga joojiyey arrintaas waa fariin waxaan leedahay inta aydaan isticmaalin gaadiidkaas iska hubiya gaalama ogola gaari aan sharciga iyo cashuurtu dhammaynu socdo qodobka labaad waxaa kaloo inaan fariinta ugu dirayaa gaadiidka basas dadweynaha qaadee basaska iyo tagaasiileyda iyo dadka gaadiidka ka ganacsada ee dadweynaha gura ama jaamacadaha geynayo ama iskuulha geynayo iskuullada sida gaarka loo leeyahay iyo jaamacadaha laftooda waxaan leenahay gaadiidka isticmaalaysaan ee geyna ardaydiina gaarsiinaya subaxnimadii iskuulka iyo gelinka dambaba inanka gaadiid baska wadaa basku ha cashuurnaado wadahana sharcigiisu ha u dhammaado haddii la ay ka dhigo dhammaan sidaa noola shaqaysan waan ka wada mahad celinaynaa bulshada cashuurta si fiican u bixisa cashuur la'aani waa dowlad la'aan ummaddani waxay horumar ku gaadhaysaa markuu muwaadinku cashuurta bixiyo cashuurtu waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad bulshadeena waxaan ku wacyigelinayaa horumarkeennu wuxuu ku jiraa cashuurta aanu muwaadin wakhtigaas soo bixiyo waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka qaybta ilaalinta cashuuraha gobollada dalka oo dhan jooga ololihii la amray in wixii cashuure baaqatay lagu soo saaro si salmiyaha loo qaado dadweynahana si wacan ula dhaqma dhammaan cid kastoo naga gacan siisa arrintaana waan u mahad celinaynaa waxaanu faraynaa dhammaan shacbiga soomaaliland ee wanaagsan ee cashuurta bixiya isla markaa waxaan ugu bogaadinaynaa sida had iyo jeer nafurta leh ee aad had iyo jeer qaranka aynu dhinacyada uga taagannahay ee u wada dhisayno ee cashuuraha dakhligaa la ururinaya uu halbowlaha u yahay qof walba aynu dareensanaada isla markaana waxaanu ogeysiinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ayaamahan dambe sannadku waa gebagabo dakhliga wax caliyaal wixii ay ku baaqdeen cashuuraha galagadisan haday wadamaris tahay macaash macaashka g s t byrol tagas muwaadin waxaan kugu sheegaynaa inaad ka soo bixiso cashuurihii kugu baaqday.